Safiya Abdullah Ibrahim baa la dhahaa waxa maanka ay ku buugay guurkii hore iyo guurkii maanta isku mid ma ahan kii hore kii dambaba maxaa kul duwan yihiin kii hore kan kii hore gabdhaha lama shukaansi jirin dariiqada bariskaaga wada jira laakiin iskana hadda shukaansi moobeelo baa soo baheen moobeeladaas baa iskula hadlaa iskula xiriiraa adigu marka xaasma tahay haa kee lagu gursaday kan hadda miskii hore kii hore kii hore tan markii hore maxaad u jiray anaga baadiin meel aan nagu gursaday maani markii hore gabdhaha waa la iska kaxaysi jiray oo waa la garaaci jiray oo duurka bal iskala jiray waa masaafo la aadna la dhihi jiray laakiin sada doo qaada ayaare soomaahan aad masaafo ma gashay intee maalmo ku maqnaad Todobari. Hagee aad markaa noo sheegay qisadaas. Yaa. Qisadaas noo sheegay meesha aaday iyo meesha ku bilaawday masaafadii meesha ay tagteen. Baydhow baahad. Baydhow joogteen. Haye. Baadiid markaa qofka wal iska ka haysana Soomaahan. Todoba maalmood bal la soo maqnaana goob markaas ka dib gurigood la keenaa. Haddana gurigood bay sii joogayaan gabdhaha. Haddeertan laakiin taleefan baa lagu hadlay qofka waa shukaansinaysa doqada ayaareysa markii hore maanta isku mid maahan isay ila tahay horta.